في دونك صاحب يا لالكن واسيت اف ام واد كدغيسن انسان موجد اف ام سديتن يو سغال مغارتيس او كو غيدا من جوار يو نباخ غيدا اونلاين كبرا بولشدا يو برتان انترنت كولناي سيتي اف ام سومالي دوت كوم يا سيتو سنوغ دغيسن انسان وهابين احد اي سي هوينيسو اسنين يا سو غليسا تاريخ دو حيت المام ايسا 19 بشه 19 اكتوبر سنه 2020 قودوبدا برامج كان ان كوغو هينو هادي و بهر علي كنقدنا وها كاميد نكونيا رئيس الوزراء روبلي او كرميري قار كاميدا اسبيتالدا امامشه دولده سوماليا شعب ديبد باخ كدغي مغالدا بلدوينه خرونتا غوبلكا هيران مدحوينه كو خغينكا غلمد او مشاريع كدافري قال كعيو ايلدا غبر لو دلي مقدشو او دلبدي ان عداله لا هوركينو ددكي كدنبي دلكيدا dad shacab ah oo ku nool galweyn oo dhibaato kala kulmay dad ku labisan dareeska ciidanka dawladda shir looga hadlayay arimo dhowr ahna waxaa lagu qabtay magaalada dhuusamareeb ee galmudug taliyaha qaybta 72aad ee ciidanka xooga dalka oo gaaray degmada buulaburti ee gobolka hiiraan qodobadaas wixii nagu soo kordhay ayaa dageysa doontaan saaxiibayaal waxaana cumar guux barnaamijka daacad ayaa soo saaray saaxiibkii Abu Kariira dhanka farsamada uu ka qaabeynaya inta si oo dhan aan ka hormarinno wararka caalamka iyo Cabdimaajid Jeere maad sanid Umar Guux Ra'iisul Wasaaraha Hukoomada Federaalka Soomaaliya Maxamed Hussein Roble ayaa kormeeray qaar ka mid ah isbitaalada ay gacanta ku haysa dawladda Soomaaliya si loo dirdirgeliyo hawlaha caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed ay siiyaan maamulada Banaadir Martini iyo Yardameeli ayaa Ra'iisul Wasaaraha warbixin ka siiyay halka ay wax marayaan iyo baahiyaha kale ee ay qabaan Mr Roble ayaa maamulada iyo dhaqaatiirta ku bogaadiyay hawlaha ay bulshada u hayaan kuna dhiirigeliyay inay halkaas ka sii wadaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa maanta ka dhacay banaanbax ay dhigayeen qaar ka mid ah shacabka halkaas ku dhaqan ardayda iskuulada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo qayb ka ahaa banaanbaxa ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erey ay kaga soo horjeedaan dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle qaar ka mid ah shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa dawladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqay inay soo fargeliyaan arimaha doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan labada gobol ee Shabeelada Dhexe iyo Hiiraan dad shacab ah oo dhibaato loogu geystay guryahooda oo ku yaala deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeelada Hoose waxa ay sheegayaan in xilli habeen ah loo dhacay dhibaatooyin kala duwan loogu geystay iyaga iyo caruurtooda xilli rugoodii ay guryaha ka maqan yihiin rag hubaysan oo aan ilaa hadda heebtooda la garanaynin ayaa sheegeen inay dirdil u geysteen iyagoo weydiinaya ragooda qaar ka mid ah dadka dhibaatada ku dhacday ayaa ka waramay mid ka mid ah ragga halkaas joogay ayaa ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen iyo wiil yar oo dadka dhacdada ku dhacday ka mid ah oo dhankiisa hadlay deegaanka Goolweyn waa deegaan dhinaca galbeed ka xiga magaalada marka ee xarunta gobolka Shabeelada Hoose Muqdishana waxa ay u jirtaa 120 km waxaana mararka qaarkood ka dhaca dhibaatooyin bulshada halkaas ku dhaqan loogu geysto waxaa la aasayay Aisha Ahmed oo ahayd gabar guurkeeda loo qaban qaabinayay oo uu degmada Wadajir gaar ahaan xaafadda Xalana uu ku dilay askari ku labisan dareeska ciidanka dawladda Soomaaliya qaar ka mid ah eheladeeda ayaa sheegay in gabadhan in muddo ah ay ku sugnayd magaalada Muqdisho laguna gudu jiray diyaarinta guurkeeda balse askari ku libisan dharka ciidanka dawladda uu dilay waxaana maamulka degmada iyo madaxda ugu sareysa dalka ay ka codsadeen in cadaalada la marsiiyo dadkii ayaa sheegaya in falkaasi ay ka dambeeyaan shir ay ka qayb galeen wasiirro ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka Galmudug kaas oo looga hadlayay horumarinta mashaariicda caafimaadka Galmudug wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Cabdiweli Cabdullaahi Jaamac ayaa faahfaahin waxa shirkaasi looga hadlayay iyo qorshaha ay leeyihiin Abdinaasir Geelle cilmi wasiirka qorsheynta iyo horumarinta Galmudug iyo mid ka mid ah dadka ka qayb galayay ayaa ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxa uu ka daafray mashruuc ciribtirka buufinta aan yahaa wasiirka wasaaradda beeraha Galmudug Axmed Nuur Haaji ayaa marka hore ka hadlay muhiimadda mashruucani
علي داهر عيد مدحوينها دولد قبلات كقل مدوك ايا شاقي ان ايحان سامين البيرات اد وبدن حوك اي ساري دونان وررك عالمك وانك انتاس ان دب ادنكو قعليو برامشك ايو مرقوح. aad baad maasanta abd majid ayna ku bilaabnay saaxiibayaal sida hordhaca barnaamijka baad ku dhageysateen ra'iisul wasaaraha dalka mudane maxamed xuseen roble ayaa kormeeray qaar kamid ah isbitaalada ay gacanta ku hayso dawladda federaalka ah ee Soomaaliya isagoona qaybo fara badan oo isbitaaladaasi kamid ah kormeer ku sameeyay maxamuud daacad iyo warbixintan soo koobaya maxamed xuseen roble ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeeray qaar kamid ah isbitaalada ay gacanta ku hayso dawladda federaalka ee Soomaaliya si loo dardar geliyo hawlaha caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed siinayaan maamulada isbitaalka Banaadir Martinley iyo Yadarmele ayaa ra'iisul wasaaraha warbixin ka siiyay halka ay wax u marayaan iyo baahida kala duwan ee ay qabaan Roble ayaa maamulada iyo dhakhaatiirta ku bogaaday hawlaha bulshada ay u hayaan kuna dhiirigeliyay inay halkaasi ka sii wadaan waa garan kara sektorka caafimaadka inuu muhiim yahay wasiir ee anigana insha Allah markii wasaaradahan aan soo dhisno fadhi gooni aan yeelanayna si aan uga wada hadalno waxa budget aan haysano iyo waxa aan isbitaalada ama caafimaadka aan u allocate garan karno aan ugu tala gari karno insha Allah ee hanbal yaa idin leeyahay ee agaasimaha iyo maxaa la saaxiibtiisa marka waa soo dhawaada waa insha Allah anagana waa idin garab taaganahay waana wax muhiima in markasta liidin yimaado support liidin siiyo mid moral ah iyo mid xaalad ah dhaqaale marka insha Allah xukuumadan soo dhis doono consideration tixgelin muhiima siinay saadu alleed maxamuud aad raadiya iyo television ka city muqdisho gobolka Hiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaas waxaa ka dhacay dibad bax ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah shacabka ku nool gudaha magaalada Beledweyne oo ay qayb ka ahaayeen ardayda iskuulada dhigta waxaana dibad bax uu ahaa mid looga soo horjeeday maamulka cusub ee Hirshabelle isla markaana lagu wado in bilooyinka soo aadan halkaasii ay doorasho ka dhacdo laguna soo dooranayo xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedkaas Hirshabelle wariyaha City uga soo warrama Beledweyne Cabdiqaadir Daawud Seeko ayaa warbixinta soo diray banaan baxan oo ah mid looga soo horjeeday dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiraan banaan baxa ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal waxgarad siyaasiyiin iyo qabaa kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne iyagoo dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Hirshabelle isha caalamka ka dalbaday in ay wax ka qabtaan arrimaha ka taagan maamul goboleedka Hirshabelle bulshadan ayaa waxa ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn ka siimid ahaanshiyaha maamul goboleedka Hirshabelle iyagoo sheegay in gabi ahaan ba isaga baxeen magaca maamulka Hirshabelle sidoo kaleeta dadkan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamku waxay u sheegeen haddii ay sii socoto dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle in cawaaqibkii ka dhashay ay qaadi doonto mas-uuliyadooda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo beesha caalamka maanta waxaan isugu nimid banaan bax weyn oon kaga soo horjeedno Hirshabellada la doonayo in gacan ku rimis lagu dhiso ayaan ka soo horjeednaa haddaanu nahay reer Hiiraan waxay nin baa wuxuu yidhi bunkeygii ninkii xaday meeshuu ku yeeri lahaa la rabaa maroodi jiifa ninkii dhulka ku celis yiraa soo isku ugu celin lahaa asaga laga rabaa Hirshabelle aan loo wada dhameyn ninkii soo sameeya wuxuu ogaanayaa inuusan Hiiraan keeni karin reer Hiiraan ay ka siman yihiin yeeli mayno reer Hiiraan way tastaan go'aanayna qaataan ayna ka midaysan yihiin aanan maanta hal meel uga soo wada jeedno cidda taageersan ama hoos ka wada reer Hiiraan oo hawsha sool ka wado ma ka yeelayna mana ka yeeli doona mana rabno waxaan caddaynaynaa si buuxdaan u sheegaynaa inaan taageersannahay maanta barnaamijka reer Hiiraan meeshaan ku wada qabsadaan ayagoo raalli ah isku fiyow oo wada meel ka soo wada jeedo marka cid alle cid alle ciddii doontana waxaan kaga hortagaynaa si garab iyo gaashaan laan uga hortagaynaa haddii ay damcaan inay dulmigaan Hiiraan inay wax jeeraan mana ka yeeli doono waxaan rabnaa inaan u sheegno si sheegno kor u sheegno oo aanan hoos u sheegin Hirshabelle si horab loo sheego waa maamul maamulkaasu kufsiyo waa awl kufsi labaad ma yeelayno waxaan diidnay haddana waa diidnay haddana ma ogolin laga bilaabo saacaddaas
annaga reeriraana nala yira qabiila maahan qof maahan waa hiiraan magacaygu waa maxamed barre xamid waxa kamid ah ardada maanta halkaan isku soo banaabaxday maanta ee gobolka hiiraan waxa maanta shucuurteena ka muujinaynaa in aan ongoleyn hirshabeel qasab lagu dhisaayo jujub hadda burbur iyo dhibaato ka soo reysanay waa ka maarnaa hirshabeelle dawladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka waxa uu baaqaynaa in aysan ku degdegin in dhisidaas hirshabeelle magacaygu waa Bilaab Daadan waxa kamid ah ardayda ay sheegay maanta oo magaalada Baladweyne isku soo baxday banaanbaxa runtii waxa maanta shucuurteena ka muujinaynaa waxa waa hirshabeelle oo markii hore xoog lagu dhisay haddana la doonayo haddana in xoogii haddana lagu sii bedelo oo la doonayo kursiyaal iyo wax badan baa in la bedelo doonaa anika maanta xiisad ayaa lahaynay runtii waxa xiisadahan u soo deynana waxa waa dhibaatada hirshabeelle lagu haydo maalin walba aan kamid ahay nabadoonada gobolka Hiiraan hadii aynu nahayn reer Hiiraan iyo nabadoonadoodii maanta waxaan isugu soo baxnay oo halkaan u imaanay in aayaha reer Hiiraan iyaga ay leeyihiin taladooda iyo in ayna ka goodo hirshabeelle baadilka ay ku dhisan tahay ama la doonayo in hadda lagu dhiso ma aha mid aan qaadanayno mana qaadan doonno raallina kama nihin waa u jeedaan dadweynaha reer Hiiraan maanta isku soo baxay fagaaraha laamiga hortiisa ah waxay ka cabanayaan anma dhammaantan aan ka cabanaynaa dhibaatada lagu hayo gobolka Hiiraan annaka ma doonayno hirshabeelle lagu soo dhoodhoobay Muqdisho oona lagala tashan odayaasha dhaqamada iyo ugaaska iyo siyaasiinta aqoonyahanada walaxa lagala tashan ma doonayno hadaan reer Hiiraan cuurteena iyo dareenkeena annagoo isugu jirna qaybihii kala duwanaa ee bulshada waxaan ku muujinaynaa diidma qayaxan oo aan diideyna hirshabeelle sababtoo ah waxaan la aamusnayn 4 sano oo aan lahayn dalka dawladnimada deeqda maanta waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay fakaana qaba qowseena waxa hirshabeelle lagu dhisay isla ogol inta laga gaarayo 1 man 1 vote hirshabeelle waxay ku dhisnayd 2 gobol oo wax isku darsaday war isku darsaday oo ahayd in maamulka madaxweynaha iyo gudoonka baarlamaanka ay leeyeen reer Hiiraan caasimadda iyo madaxweyne ku xigankana ay leeyeen Shabeelle dhexe hadii la diiday annagana waa diidne Abdulqadir Daud Radio Television City Bradwin aad baad u maasantahay seeko madaxweyne ku xigankan dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxa uu ka daafuray mashaariic lagu buufinayo anyaxa Abdulaziz Haykal ayaa warbixinta neegaya madaxweyne ku xigankan Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxa uu ku daafuray mashruuca ciribtirka iyo buufinta anyaxa wasiirka wasaaradda beeraha Galmudug Axmed Nuur Haaji ayaa markii hore ka hadlay muhiimadda mashruucan Assalaam maanta waxaan daafuraynaa mashruucan ballaaran oo lagu la dagaalami doono anyaxa runtii maalmahan waxa gobolka gobolada Galgaduud iyo Mudug ama deegaanka Galmudug dhamaantiisba waxa ku soo bilowday ayaxii wuxuuna runtii farabaan ku hayaa dhul beereedkii deegaanada Galmudug wuxuu soo gudbay 2 maalin ka hor wuxuuna aad u dhibaateeyay maalmahaasi dhul beereedkii deegaanadan Mudug oo uu runtii aad iyo aad uga habsaday sida aawadeed haddana wuxuu u sii gudbay Galgaduud maanta wuxuu joogaa ilaa iyo godin 2 daaqdheer ilaa wuxuu joogaa zona baxdo runtii dhul ugu yaraan 40 kilomitir oo square ah ayuu maantadan ayaxa u degan yahay marka sidaa awadeed wasaaradda beeraha iyadoo kaashanaysa hay'adda FAO waxay u diyaarisay 2 tiim tiim waxay ahaan doonaan tiimkan diyaaradaha oo hawada kor ka buufin doona iyo tiim dhulka ka shaqeyn doona Cali Daahir Ciid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in anyax uu saameyn dhul beereed aad u badan munaasabadan qiimaha badan ee ku mataqaan daafurayno la dagaalanka anyaxa maanta Gaalkacyo nooga qabsoomaysa waxaa ku mahadsan su'aabawlideeda wasiirka beeraha runaantii anyaxa dhibaato badan buu ku hayaa deegaanada Galmudug Galmudug ayuu beero badan ba lahayn markeedii hore intii yareeday lahayd
ayayna la tagay marka inaan ugu dasaarno in ma taqaanaa aan kala dagaalano waa priority koowaad Cabdiciis Haykal Radio High Television Cassette magaalada Muqdisho aad baad u mahadsantahay Haykal qaybida xibraamiska caawa iyo Soomaaliya ayaa isla soo garnay saaxiibayaal meel kasta oo aad joogtaan habeen wanaagsan ayaan hawadan ka leenahay online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ctfmsomalia.com ayaa si toos ah nooga dhageysanaysa Jowhar iyo Nabaaxigeedana 89 MHz aan dib idin kugu celiyo marka wararka caalamka iyo Maajid Yare Mahadsanid Cumar Guux Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kormeeray qaar ka mid ah isbitaalada ay gacanta ku haysa dawladda Soomaaliya si loo dirdirgeliyo hawlaha caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed ay siiyaan maamulada Banaadir Martini iyo Yardameeli ayaa Ra'iisul Wasaaraha warbixin ka siiyay halka ay wax marayaan iyo baahiyaha kale ee ay qabaan Mr. Roble ayaa maamulada iyo dhaqaatiirta ku bogaadiyay hawlaha ay bulshada u hayaan kuna dhiirigeliyay inay halkaasi ka sii wadaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay banaanbax ay dhigayeen qaar ka mid ah shacabka halkaasi ku dhaqan ardayda iskuulada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo qayb ka ahaa banaanbaxa ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay kaga soo horjeedaan dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle qaar ka mid ah shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa dawladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqay inay soo fargeliyaan arrimaha doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dad shacab ah oo dhibaato loogu geystay guryahooda oo ku yaala deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay sheegayaan in xilli habeen ah loo dhacay dhibaatooyin kala duwan loogu geystay iyaga iyo caruurtooda xilli ragoodii ay guryaha ka maqan yihiin rag hubaysan oo aan ilaa hadda heebtooda la garanaynin ayaa sheegeen inay dirdil u geysteen iyagoo weydiinaya ragooda qaar ka mid ah dadka dhibaatada ku dhacday ayaa ka waramay mid ka mid ah ragga halkaasi joogay ayaa ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen iyo wiil yar oo dadka dhacdada ku dhacday ka mid ah oo dhankiisa hadlay deegaanka Goolweyn waa deegaan dhinaca galbeed ka xiga magaalada marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose Muqdishana waxa ay u jirtaa 120 km waxaana mararka qaarkood ka dhaca dhibaatooyin bulshada halkaasi ku dhaqan loogu geysto waxaa la aasayaa Aisha Axmed oo ahayd gabar guurkeeda loo qaban qaabinayay oo uu degmada Wadajir gaar ahaan xaafadda Xalana uu ku dilay askari ku labisan dreeska ciidanka dawladda Soomaaliya qaar ka mid ah eheladeeda ayaa sheegay in gabadhan in muddo ah ay ku sugnayd magaalada Muqdisho laguna gudu jiray diyaarinta guurkeeda balse askari ku labisan dharka ciidanka dawladda uu dilay waxaana maamulka degmada iyo madaxda ugu sareysa dalka ay ka codsadeen in cadaalada la marsiiyo dadkii ayaa sheegaya in falkaasi ay ka dambeeyaan shir ay ka qayb galeen wasiirro ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka Galmudug kaas oo looga hadlayay horumarinta mashaariicda caafimaadka Galmudug wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Cabdiweli Cabdullaahi Jaamac ayaa faahfaahin waxa shirkaasi looga hadlayay iyo qorshaha ay leeyihiin Cabdinaasir Geelle cilmi wasiirka qorsheynta iyo horumarinta Galmudug iyo mid ka mid ah dadka ka qayb galayay ayaa ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxa uu ka daafuray mashruuc ciribtirka buufinta aan yahaa wasiirka wasaaradda beeraha Galmudug Axmed Nuur Haaji ayaa marka hore ka hadlay muhiimadda mashruucani Cali Daahir Ciid madaxweynaha dawladda goboleedka Galmudug ayaa sheegay in aan yahan saameyn dhul beereed aad u badan xoog ay saari doonaan wararka caalamka waa inaga intaas aan dib idinkugu celiyo barnaamijka iyo Cumar Guux aad baad u mahadsantahay Maajid shacabka ku dhaqan degmada Goolweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay dhibaato kala kulmeen rag ku labisan dareeska ciidanka dawladda federaalka ah ee Soomaaliya
waxa ay sheegeen in guriyahoodii loogu soo galay dhibaatoana lagu gaarsiiyay. Ana dhibaato ay u dhacay. Waa dad shacab ah oo dhibaato loogu geystay guriyahooda oo ku yaala deegaanka Gulweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana ay sheegayaan in xilli habeen ah loo dhacay guriyahooda, dhibaatooyin kala duwanna loogu geystay iyaga iyo carruurtooda. Xilli raggoodii ay ka maqnaayeen guryaha, rag hubaysan oo aan la garan balse ku labisan dareeska ciidanka dowladda ayay sheegeen in ay jirdil u geysteen iyaga oo weydiinaya halka ay aadeen raggii guriga. Qaar ka mid ah dadka dhibaatada ku dhacday ayaa ka warramaya: anaa dad ku nool beesha Galween, qaasatan Galween Oraxsan, xal waxaa dhiisay in ilmahayno naaga hayno, nimankaan inaa igoo waraab jiraa oo beer jiraa in linkoo inaagihii la garaaco, ilmihii la garaaco, qoryo liinsoo qaado, nalag la dibbadoojiyo, cid had walqabadooyto amba maantun arabon in jiraayne, ilaa haddan cid noo soo war doonta war naagihii maxal la garaaci ama nimankada oo mooryaanta ka maxal la dookan ciidanka garaaci, ilaa hadda ninna da korkaan koon lahayn weeney intay rooga ilaa hadda in soo degayne. Marka waxqabad ilaaha iska leh, intii walqaxqabad korto oo Galween un kulaadaaso oo shacabka Galween degan oo xanuunsadaaso oo walaalis deganto oo waalshee degan oo awlaadis deganto, waxaan rabnay arrintaa inaa meel noo saaro. Maanta waxaa la garaacay awlaadaayno, waxaa uninana garaacay habeenka ano, waxaa la garaacay magaciisasha wiilashaan ku yaryaraa walan ogaayna iyo lagulugumaade. Beer waxaa dhici doontaa inaa annaga nin dilo, cid nin soo oytan lahayne. Haddii walla nin qabadaaw, waxqabad ilaaha iska leh. Haddii walla nin qabadaaw, waxaan rabnay arrintaa maanta fooshxun nin qabadi. Intii aynu kufsane, intii aynu dilne ina hadal noo gaaro. Waxqabad ilaaha iska leh. Ilaaha waxqabad kor. Ummadda walaalahayn ayaan oo reer Galween ayaan, ururka haweenka inaan soo daneeyaan, cilka aqoonyahanada inaan nin soo daneeyaan, inaan nin soo daneeyaan walaalahayn oo xamar rooga meel kasta rooga, waxaan rabnay inaan nin soo daneeyaan. Ilaaha wal daneeyo. Foolxumol nin qabadi, nina garaaci, nina tumi, guryaha la badoojiyey, xoolahan hantadaana la qaadi, nimankaanu waraab jiraan ama beeraha jiraan, aa waxaa nin gaaday inaas nin dhibo. Beer waxaa ku haas annaga iyo nimankaanu in nan garaaco. Intii indhiine, intii arrintaas indhiine, waxaa rabnay inaan noo soo gaaro. Waxaan salaamayaa dadweynaha shacabka, madaxda, iyaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ilmi xal dhibaa nagu dhacay, oo ilmiheyga, gabdhaheyga iyo ani dhib noo geystay. Dhibkaasaa nagu dhacay, cadaalad dalaa nagu dhacday, guri waa la iga jijibiyey, ilmaha waa la iga garaac, gabdhaha waa la iga garaacay. Dhibkaasaa ku dhacay, gurigiin waa arki kortiin dhibkii ku dhacay. Waaka asalaamu calaykum. Wa calaykum salaam. Albaabku waa kan oo la jibiyey, guru oo la jabiyeyna waa kanaa, guru la iga jijibiyey waa kanaa, cunug 17 jir ah iga maqan. Ilaahay maqaadiradiisa owlaa, ilmaha gawii gabdhaha dhan waa la iga dili, waa la iga garaaci. Dhibaa igu dhacay, ana dhibaa igu dhacay. Cadaalad dalaa igu dhacay, cadaalad dalaa nagu dhacay anaga. Nin maanta noo soo garaawoy malaha, nin hadda maanta noo soo hadlooy malaha, dhibaa nagu dhacay. Mid ka mid ah ragga halkaasi joogay, kana mid ah dadka shacabka ah, ayaa waxa uu sharxayaa sida ay wax u dhaceen, iyadoona wiil dadka shacabka ah ee la garaacay ka mid ah dhankiisa uu ka hadlayo. Xalay dhacdo ayaanay dhiisay, alxamdulillah ilaahay waxaanoo badbaadiyey inaa miit meelan ka dhiina, gurigeeno waxaan soo weerareenaa nin wax weysanyaa, waxaan soo biyanaa ilmihii iyo haweenadii dhammaan inaa ii jirdil kusoo biyaan itumaan oolelayo aawi odagii guru aawi sheega intaas ayaa ilmoo ilin jirdili aadaa leen rafaadsadi. Marka dadka la tumi waxaa ka mid ayaa unugaa had yar waa ku kaale inta unugaa la tumi baad wari iyo la tumi unugaa ninkii guur ku tumi oona mas-uul ah mas-uuliyadiisa mayla dhex kore seli ku weelaa buug osi auga horti bayya tusi idi tusi auga wiki mokiyo gon lam lam gui babshi idi lam gur badak lo ha intaas dhaado yani dhisi deegaanka Gulweyn
waa deegaan dhinaca galbeed ka xiga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose magaalada Muqdishona u jira 120 kilometir waxaana mararka qaarkood ka dhaca dhibaatooyin bulshada halkaas ku dhaqan loo geysto oo aysan cidna ka hadlin eheladaha gabar lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa ay markaas dalbadeen in cadaaladda la horkeeno dad ay sheegeen inay ka dambeeyaan dilka gabadhooda warbixintan eegaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Majidiyere waxa la aasaya Caasho Axmed oo aheyd gabar guurkeeda la qabanqaabinayay oo uu degmada Wadajir gaar ahaan xaafadda Xalane uu ku dilay askari ku libisan dareeska ciidanka dawladda Soomaaliya qaar ka mid ah eheladeeda ayaa sheegay in gabadha in muddo ah ay ku sugnayd magaalada Muqdisho laguna gudu jiray diyaarinta guurkeeda balse askari ku libisan dharka ciidanka dawladda uu ku dilay waxaana maamulka degmada iyo madaxda ugu sarreysa dalka ay ka codsadeen in cadaaladda la marsiiyo dad ay sheegeen in falkaasi ay ka dambeeyeen maxsidaas darteeda yani waxaa ku timaaday arin yani qadar ala ku timaaday geeda soo idlaatay taasi ay sabab u ahaayeen dad ka tirsan yani ama deegaanka ee degmada uu jir ay ka tirsanayeen waxaa ka mid ahaa degmadaas yani qof la soo magacaabay ama loo yani la sheegay inuu ahaa qof duug ah inuu soo kaxaystay yani dad ciidamada ciidamadaas oo yani ugu damacsanaa in yani oo xitaa ku raasanayo dhalinyaro sidaas darteedii uu la kulmay mishinkan ee la kulantay gabadhan ayadoo albaabkeedii horteedii ee taagneed xabadihii ay furayeen dadkii ay ku raasanayeen laadli gabadhii kasoo ka hor imaatay ee xaafadda ka mid ahayd ayadoo markaas albaabkii soo furaysay ee xabadii sii raacsiiyeen gabadhii ay sidii ku dhimatay marka insha allah dowla yiraahdo ninkaas yani waxaan rajaynayaa in cadaaladda la kulansiin doono insha allah dowla yiraahdo guurkeedii iyo macnaha qabanqaabadee insha allah alla qalqaalinay sida loogu sheegay gabarta anaa dhalay seedigeed dumaashigeed ayaan u soo diri iyadoo yar seed dumaashigeed ay la dhaqmaysay ayaad soo kori muga gabarta qadar allaha ku dhacday qof haddoo dhinto oo xagga rabbi codmaqnoo yad lagu dhufto oo dadkii saddex qofooda lahaayaa oona leeyahay oona lagu ammaanin taas macnaha waxaa leedahay waa leeyahay in la yaqaan xisaab macna ay camal dhinta camal laga dhigay ma garatay dadka macwa walaalo wax weel iska dila waala waxna waala kalmadda diya la kala qaata waala istoogta hadda wax gabarteedii tolkii iyo ninkii soo kori waa alxamdulillah waa duugtay ilaa hadda wax yimid ma leh saddexda qof oo waa xir leh tolleey ka badan ma kulaal ma dhalin ay ma dhalin dhulka ma kasoo bixin aabad dadkoodii muga waxaa waaye dadkaas sharciga ilaahay hallay marsha hadday muslimnimo jirto muslimnimo hadday jirto oo alxamdulillaahi xamar oo ku dhaqan ninka madaxweynaha farmaajo oo la sheegay oo la faalfaalinaya oo la faalfaalinaya haddow oo alxamdulillaahi oo muslimka oo yaqaan oo dad ila kala geeyo macnaha jareer waaye ala dili haddow ii ciin bilaahi laakiin حق إلهك حساب تميلة لما أورك إنا لله وإنا إليه راجعون محمد عاشو محمد أحمد الله أقول لها يستو قدر الله أقول لها عيوان الله قد ما توقع ديري والله أقول لها دان أسلام لها ماي ديري وأقول لها هو دي منين من بيليا شيكة دم بي وقبل داسي عبد داسي أولوك على أفتي وحان جعلنا هاي إن شرعي قرسوه استاجيو سي دم بيجي أي قرين aad baad u maasanta Cabdimaajid shir looga hadlay arrimo dhowr ah ayaa waxa uu ka qabsomay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug shirka waxaa ka qayb galay xildhibaano wasiirro ka tirsan dowlad goboleedkaasi waxa warbixintan eegaya Cabdicaziis Haykal shir ay ka qayb galeen wasiirro ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug shirkan ayaa waxa soo qabanqaabiyay wasaaradda caafimaadka Galmudug kaasoo looga hadlayay horumarinta mashruucyada caafimaadka wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Cabdiwali Cabdullaahi Jaamac ayaa faahfaahiyay waxa shirka looga hadlayay iyo qorshayaasha ay leeyihiin shirkan waxaan u qabannay marka koowaad
in aan ku hubino brogaraamyadii iyo mashaariicdii caafimaadka ee ka socday galmudug meelaha ay marayaan iyo in himilooyinkii iyo ujeedooyinkii laga lahaa la gaaray. Marka labaad, in la ogaado gaabiska ka jira iyo dulduleelada ay leeyihiin mashaariicda iyada ah. Gaabiskaasoo u qaybsama laba qaybood, mid uu yahay gaabis ka dhex jira brojektiga dhexdiisa, waxaa laga yaabaa hay-ad inay joogto isbitaal, laakiin isbitaalka qaybo ka mida uusan shaqo ka soconin. Waxaa kaloo dhici karta in hay-addu degmo ay joogto, degmada ay ka joogto caasimada degmadaas, laakiin ay tuulooyinka oo aad iyo aad uga fogfog degmadaas aysan wax ka soconin adeeg caafimaad aysan ka socon. Marka ujeedku waxa weeye in la ogaado gaabiska brojektiga ka dhex jira iyo midka bannaanka jiraba inaan ogaano, si aan ugu darsanno mashaariicda aan dalban doono wasaaradda qorsheynta haddu alla idma ay qori doonto. Waxaan kaloo iyadana aan shirkan ku lafagureynaa oo isla arki doonaa qorshayaasha cusub ee hay-adaha kala duwan ee galmudug ka shaqeeya ay qorsheynayaan. Cabdinaasir Geele Cilmi, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta galmudug iyo mid ka mid ah dadka ka qayb galay ayaa ka hadlay. Aad u socotaan, state-ku wuxuu leeyahay state development plan ama qorshe oo state-ka u degan oo kaas oo sii dhex maraya waxa la yirahda NDP 9 oo asna ah qorshaha qaranka 9-aad. Dabcan dowladda federaalka oo NDP 9 ay leedahay, state-duna waxay leeyihiin state development plan oo dhammaantood iswada kaabaya ama isdhexgalaya ama inline isla ah. Marka insha allah haduu ilaah idmo 2021-da dhammaan waxyaaha noo qorshaysan, waxaan rajaynaynaa in wasaaradda caafimaadku lead u ahaato, ayuuna mas-uuliyaddeeda qabsato. Annaga WHO ahaan hay-adaha kaloo ka duwannahay, annaga service delivery ma bixinno, annaga xarun maamulno, laakiin dhammaan activity-da waxaa qabta wasaaradda caafimaadka keliya. Waxaan sabord gareynaa wasaaradda caafimaadka. WHO iyadu waxa la dhahaa waxay tahay xogayaha wasaaradda caafimaadka. Annaga keliya waxaan nahay deeq bixiye ama sabordi wasaaradda caafimaadka waa dhammaan Soomaaliya. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Tacycle, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho. Aad baad u mahadsan tahay Haykal. Buulo Burti, haddii aynu eegnana waxaa maanta gaaray taliyaha qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Tradisho. Waxaa qayb ka ahaa taliyaha qaybta 5-aad guutada 72-aad General Bakay. Waxaa garoonka degmada Buulo Burti ee gobolka Hiiraan ku soo dhaweeyey gudoomiyaha amniga Buulo Burti Ismaaciil Geede Maxamed. Waxaana xigi doona taliyaha ciidanka qaybta 72-aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Axmed Maxamed Maxamuud Tradisho. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa mahad Ilaahay baa iskale. Waa soo dhaweynaynaa, ujeedkeenu waa soo dhaweyn, wax kaleento dhibaato ah uma jiraan. Waxaan leenahay taliye ku soo dhawow adigii waftigaagu, gurigaagii, ciidankaagii, maamulkaagii, degmadaadii, aad iyo aadaan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan halkan u nimid inaan shaqo macanku yiraahdaa aan booqasho u kuur galno nolosha dadka degmada iyo macanku yiraahdaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed siday howlahoodii ay wadeen ay u sii dardar geli lahaayeen insha allah. Aad iyo aadaan maxaan ku raadaa ugu rajo weynahay runtii baahda saxaafadda aadaan u salaamayaa. Waxaan rabaa inaan halkan si gaara uga salaamo dhammaan guud ahaan dadka reer Hiiraan, gaar ahaan shacabweynaha degmada Maxaas oo maxaan ku raadaa aad iyo aad ula shaqeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan degmada Beledweyne. Intaba Buulo Burti oo aan hadda ku suganahayna, waxaan rajaynayaa kolley wanaag badan ayaa maxaan ku raad aan u haynaa. Waxaan rajaynaynaa inay sii labo laabto insha allah. Waa taliyaha ciidanka qaybta 72-aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal, inta barnaamijka aynu soo gabagabeyn mar kale aan dibadda kugu celiyo wararka caalamka. Mahadsanid Cumar Guux. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray qaar ka mid ah isbitaalada ay gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya si loo dardargeliyo howlaha caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed ay siiyaan. Maamulka maamulada Banaadir, Martiini iyo Yardameeli ayaa Ra'iisul Wasaaraha warbixin ka siiyay halka ay wax marayaan iyo baahiyaha kale ee ay qabaan. Mr. Rooble ayaa
ayaa maamulada iyo dhaqaatiirta ku bogaadiyay hawlaha ay bulshada u hayaan kuna dhiirigeliyay inay halkaasi ka sii wadaan. Magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay banaanbax ay dhigayeen qaar ka mid ah shacabka halkaasi ku dhaqan, ardayda iskuulada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo qayb ka ahaa banaanbaxa ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay kaga soo horjeedaan dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle. Qaar ka mid ah shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqay inay soo farageliyaan arrimaha doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dad shacab ah oo dhibaato loogu geystay guryahooda oo ku yaala deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay sheegayaan in xilli habeen ah loo dhacay dhibaatooyin kala duwan loogu geystay iyaga iyo caruurtooda xilli ragoodii ay guryaha ka maqan yihiin. Rag hubaysan oo aan ilaa hadda heybtooda la garanaynin ayaa sheegeen inay jirdil u geysteen iyagoo weydiinaya ragooda. Qaar ka mid ah dadka dhibaatada ku dhacday ayaa ka waramay. Mid ka mid ah ragga halkaasi joogay ayaa ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen, iyo wiil yar oo dadka dhacdada ku dhacday ka mid ah oo dhankiisa hadlay deegaanka Goolweyn. Waa deegaan dhinaca galbeed ka xiga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Muqdishona waxa ay u jirtaa 120 kiiloomitir, waxaana mararka qaarkood ka dhaca dhibaatooyin bulshada halkaasi ku dhaqan loogu geysto. Waxaa la aasayaa Caasho Axmed oo ahayd gabar guurkeeda loo qabanqaabinayay oo uu degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Xalana, uu ku dilay askari ku libisan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah eheladeeda ayaa sheegay in gabadhan in muddo ah ay ku sugnayd magaalada Muqdisho, laguna gudu jiray diyaarinta guurkeeda, balse askari ku libisan dharka ciidanka dowladda uu dilay, waxaana maamulka degmada iyo madaxda ugu sarreysa dalka ay ka codsadeen in cadaaladda la marsiiyo. Dadkii ayaa sheegaya in falkaasi ay ka dambeeyaan shir ay ka qayb galeen wasiirro ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka Galmudug, kaas oo looga hadlayay horumarinta mashaariicda caafimaadka Galmudug. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Cabdiweli Cabdullaahi Jaamac ayaa faahfaahin waxa shirkaasi looga hadlayay iyo qorshaha ay leeyihiin. Cabdinaasir Geelle Cilmi, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta Galmudug, iyo mid ka mid ah dadka ka qayb galayay ayaa ka hadlay. Madaxweyne ku xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxa uu ka daahfuray mashruuc ciribtirka buufinta Anyaha. Wasiirka wasaaradda beeraha Galmudug Axmed Nuur Haaji ayaa marka hore ka hadlay muhiimadda mashruucani. Cali Daahir Ciid, madaxweynaha dowladda goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in Anyaxan saameyn dhul beereed aad u badan xoog ay saari doonaan. Wararka caalamka waa inaga intaas. Aan dib idinkugu celiyo barnaamijka iyo Cumar Guux. Aad baad u mahadsantahay Maajid. Gudaana way nageyntaa saaxiibayaal barnaamijkii uu soo saray daacad anigoo Guuxaan halkan aad idinkala socodsiinayay Abuukar dhanka farsamada uu ka qaabeynayay. Maajid Yari ayaa wararka caalamka inoo akhrinayay. Isuudiyaha Muqdisho ayuu si toosa idinkaga imaanayay. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xigana isma dhaafno.